waana aragtidii guddoomiyeena gobolka Banaadir in magaaladan ay dhisinto oo bilicdeeda soo laabato. Horeyna waxaa u dhacday oon aniga ogaa kambani Masri ah intoo Masar ka imaaday oo wuxuu soo istaagay inuu suuq fiiriyo Soomaaliya caasimadda. Markay in inta la yimaado suuqeeda oo noqdo suuqii Dayniile iyo suuqii Ceel Xirka dheer, wax sax ma ahayn ayadoo dhul intaan la eeg haysato. Nasiib wanaag maanta waxaa asteeyay in caasimadnimadeeda iyo suuqnimadeeda ay ku soo noqoto guddoomiyaha gobolka Banaadir. Aragtidii awaamirta uu nasiiyay annagoo ku shaqaynayno biidhnillaahi alkariim, guddoomiyaha ayadoo in badan ka bedelan caasimadda caasimadaha la tartamaysa suuqyadeeda standardkaana aan ka dhigno insha allahu tacaala. Waa aragtidii aana amartay ayadaana ku shaqaynaynaa. Waana ku faraxsanaa maanta inaan noo dhagax dhigto oo aan ka gudubno qaybta in howlaha guud shaqada aan ugu xil saaray. Marka war badan geli maayo waa kugu soo dhaweynaa guddoomiye. Soo dhowo. Calaykum salaamka bacd. Runtii maanta maalin aad u weyn waaye, sababtoo ah magaalada Muqdisho suuqyadeeda waxay ka kooban yihiin 39 suuq. Duqa magaalada 4 bil uu jooga, waxaan u malaynayaa waa meeshii saddexaad oo 3-4 bil gudahood noo hirgelaysa. Waxa hore loo dhisay oo shaqadiisa ay gabagaba tahay tiyaatirka suuqii kawaankii Xamarweyne oo 30 la dhisin. Waxaa sidoo kale aasaas laga bilaabay oo dhismihiisa uu socdaa suuqii Kaaraan. Maanta degmada Hiliwa waxay leedahay 4 suuq. 4ta suuq waxa weeye waxay kala yihiin: waa suuqii Daryeel oo laamiga ku ooli jiray Balcad, Bandar Wadaag oo ah suuqa Hiliwa, waxa Racadle oo ah maxaan ku jiraa suuq oo kawaankiisii ay burbursan yihiin, suuqa 4aad oo ah kii dayaxay xoolaha loogu talagalay. Marka 4ta qaybood maanta waxaa nasiib u yeelatay in duqa magaalada maanta uu dhagax dhigo suuqii dayax oo ka kooban 6 blok. 6da blok oo ah 270 mitir oo dhir ah iyo 180 mitir oo ballac ah lagu iibiyo xoolaha magaalada Muqdisho la keeno, lagu iibin jiray oo ah geel, ari, lo, dameero, xitaa digaag waa la keeni jiray. Hadda ka bacdi waxaan rajaynaynaa tan haddii hirgasho oo maanta natiijadeeda ay bilow ay tahay in lagu guuleysanayo in dhammaan xoolaha magaalada Muqdisho oo magaalada ciriiri ku ah dhibaatada ku qaba in meeshaan laysugu keenay. Suuqa wuxuu ka kooban yahay sida uu sheegay agaasimaha dhagacda, waa 2001 ayaa la dhisay, kadib waa lagu shaqeeyay laakiin duruufo amni iyo mashaakil ayaa sababay haddana maanta dib loogu soo laabanaya. Waxaan u maleynayaa dadweynaha inay ka qayb qaataan. Waxay uga qayb qaadan karaan xagga amniga, waxay uga qayb qaadan karaan dib u dhiska, niyad wanaag meeshaan intii la yimaado ammaanka waxaan aaminsan inuu sii hagaagsanaan doono. Duqa magaaladana waxaan uga mahadcelinaynaa hawsha uu qabtay. Anagana waxaan rajaynayaa inaan shaqayno oo arrinkaas aan gudanno. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha guud, howlaha guud, Caraaye oo hawshan qayb ka ah.